وانا اللي فهد واحد اسمه قرع انت يا لو تور جير مكر يوم معارضه واحد في علوين ويدا يوم سو خرنت وولي اديركي وولي اول هره لغا وايني وولي اديركي ودا نقاه او ايتوبيادان سو يا عيسى ميلو بقفسانايسا اي اوميدوبان او دلك اي بدباديان او اي نقدان ما خن كدا اول يديركين ان اي اونا لفس سو ديبت او اي مغرنيسا اي كلا سو قات كلا سو قاتين واغر مصطفى ورال نقو دغالكي ان كوجيري سياسادت اي شنتي سنه ان كوغولا جيري اي قبكي يو باشي ان ودني وخبا كو قادي ويني ما انت لغا بلا waxaan xisb xisbiga ka mid ah waagirt ada aabano ah meesha doontana geey suuq soo leeyay labis galay waliba intii oo kiyaala mid madu soo xudheer magaraas saacad kooda kooda maart kooda tukade yir wixii isku leen jiray awoodi madaxweyne isku leen jiray powerki deenka yale meesha uu ka baxay waagirt ee hada xaaladu meel wax laga qaban karin ma joogtaa seen canjeerada wada cunna waagirt ama seen siyaasad kale u ciyaaraa waagirt inta la yidhi qodobka ay isdhaheen waa laba kulan waan wanaagsan idilahaan tiimba xiyaarta wada nagala xidhiidhay meel kasta oo adduunida ka joogta waa markale iyo xubinteena faaqidada waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diirada ku saari doonaa qodobada dalkaasi Ethiopia aad u xiiso badan ayaan daawadayaal ku hormari doonaa haduu rabeedmo iyo saaxiib ka ishide oo inta badan ka faalooda xaaladii ugu dambeeyay ee dalkaasi Ethiopia shido ku soo dhawow bal hadaan bal guda galo oo dhex istaagna dawladda deegaanka Soomaalida oo dhanka ugu guurano waxay ahayd maalin ciid ah ee Ciidul Adxaa ba ahayd dadku si fiican bay u ciidaysteen meel walba waa laga ciidaystay masha Allah ee Ilaahay naga aqbaro amin rag aan iska soo agmuuqan jirin ba iska soo agmuuqday waa gudoomiye ururka ONALF ninka lagu magacaabo jiray Cabdi Rahmaan Maadey Maadey iyo nimsta oran jiray Buurta Saara madaxweyne Bastana Mustafa Maxamed Umar waa gudoomiyihii waxa la arkay iyo Mustafa oo maartay suqus leeyo labs galay waliba intii oo kiyaala mid madu soo xudheer magaraasa saacad kooda maart kooda tukade waa wili adeerki waa wili awl hore laga waa inay wili adeerki wada noqdaan oo Itoobiyadan soo yaacaysa meel walba qabsanaysa ay u midoobaan oo dalka ay badbaadiyaan oo ay noqdaan maxan ku dha ul iyo deerkeen arinta marka maanta imaatay abu soo imaanaysay xogta bal ka hayso maxay tahay maqdimo kamisa ma qaybsi baa la siinaya saddex waan kala saareynaa ko saddex yaru kala saareynaa ayaan kala qaadeynaa ko inuu Mustafa guuleystay waa ko oo nimankii intuu jabiyay oo hadda yiri warda waxa inaga haray hadda sidaba raaciskiina magacina intuu baabi ilaha kaba qaadin noqdo waa ko oo ila dagaal siyaasadeed ba socday dagaal siyaasadeed socday ko waa jabteene hadal la igu soo celinina hareeraha soo fariistay balqanka iyo wixii ga daata jeebasheeda wixii ka dhaca urursada ko mid waa midas ko midina waa diidane midina suqbaash siyaasadii male siyaasadda la joogtay leeyahay male saaxiibtina joogtaa male midina waa mid kale ko inay arkeen Ethiopia oo waxba laga qaban karin ko oo meesha ku soo qulqulaysa ko oo Mustafana hanbayneen oo alaab hadalkeeda daa marka ay tahay war xaalad meel wax laga qaban karin ma joogtaa deegaankina gacanta lagu dhigay deegaankina gacanta ka baxay haye cilmiye deegaanka gacanta ka baxay haye xafiisada dhan ma la soo galay waad maxaa in nala gudboon waxaan aan gaar u dhigno oo si raganimo aan wada hadalno waa gartay si raganimo leh aan wada hadalno waad wixii gaarka ah oo aan alifaana ku siban raadinaya iyo hungurigi xafiisada adsab la tuna ka soo taga ku kayga ay ugu maada waad anigii madaxweynaha ay awood dalaha wiil kisaa walaal markii aad sabahad intaan sa oor booda aan daaqada kala baxay kii xagan ka hadal aan daaqada kala soo dhacay meesh ma taalo ku wax iga amar qaadan oo ciidan wax soo xireey male afar xabo boolis oo burur wata iyo meesha aad hadda carurta dhashay la dagaalamin karaan hada gudoomiye dalso ciyaalka la dagaalamin karaan boolis waadir waan maanta waxa arkay 10 inoo boolis isgara taagan hal nin baa qori ka wata hal nin qoriga waxa ugu jira 10 xabo ugu jirta qoriga waa AK 47 waa hal qasnad bas ugu jirta 10 xabo ya ugu jirta waa 10 nin oo boolis ah 10 kulli boolis hore ahaan jireen waa garta hal nin baa qoriga wata inta kala bulul iyo qodxay wataan haye iyo qoral haye ay wataan waan haye kana markuu sheegay inuu meesha wax ku heeyna boorka kana markuu inuu meesha wax ku heeyna yir wixii isku leen jiray awoodi madaxweyne isku leen jiray powerki deenka yale meesha uu ka baxay waa garta ee hadda xaaladu meel wax laga qaban karin ma joogtaa seen canjeerada wada cunna waa garta ama seen siyaasad kale u ciyaaraa waa garta inta la yidhi qodobka isdhaheen waa laba ila labaas dhahan waxa halka isku yimaadeen inay oona lafsi soo dhiibtay oo ay magaranaysaa ay kala soo qaateen waagr Mustafa Ural noqo dagaalkii aan ku jiray siyaasadeed ee shan sano aan ku gula jiray ee qabki iyo baashi aan wadnay waxba ku qaadi weynay maanta laga bilaabo waxaan xisb xisbiga ka mid ah waagr ada aabano ah meesha doontana geey yeeni halka taaganta dawladdi aan wada qaybsan oo hawsha aan maarka wax qaybsan la meesha ma yeelo wax la qaybsan ma yeelo maxaa la qaybin waxa la qaysay waxa ma jiray haddii ma banaanka iska joogan hadda wax loo wax la siinayo banaanka hadda joogta gaajaa ku dili haye wakaas waana madaxweynaha xafiis guriga soo galay oo quraad xagaa laga quraad
بجت دقالي دولت الدين سماه دقالها أقبل ما يتوب كذي بحجره سوته وضم حياة الحدود كيالة طلب الحدود كل جدة علم الدين سماه دقالها لو قادنا جي حتى إلا دولت اليوك أي بحنا زي أي عن الجيران دتكم وإذا ما دقالها إذا كترى ترى لا بجبار بقرج سيس الدولت ما كانت هاي إذا كرسمي على ما قرته إذا كهدي أتاه استلوا بقوله كونوا أسكري دولت عالم محسوس إيش عشان بقوله كونوا أسكري ناسد لعكت الجيك وحلو جزء قرشام بقوله كون أشكال مجارات كذي. سيدي السمالي لما خرتنا ده صدقكم بيقو يقرتين. صدقكم بقرم على ده. سياسة مجد. سيدكم بارو قرها السمالي. سيدكم سيدكم السمالي أنا قريت. صدقكم بارو قرها. صدقكم بارو قريت. مركب وين له الأقالة إذا ما ذكر ما ذحبنان. وقت. والدفاع وين له. وماشى الغور مسوا. وين له. وقت. إذا مجارات كذي مرسيو. وين له إذا ما العك هيدا يلين هو بكون الوكس وقته. وده قاله هذا لوب حيو. وين له العك أي سياسيين تحنان. سياسي ودول أسكري وحكيف أيدين وحمعنا وما يلا نجي. وقت. marka dhaqaalihii hawada ku baxay deegaanka Soomaalida dhaqaalihii liyu booriska hawada ku baxay dowladdu uga dhaqaalad way xirtay waag Itoobiyaana sheegin ba waag marka deegaan gaajay ka dilaan waag oo nala faad wax raas ma quraac intere loo tuur jiray marka ay mucaaradon wax fiican loheen way ayay soo xirantay waag afarti askari madax gudoomiye oo nafti ilaalinaysa madaxdooda ee dulqabow ku ilaalinaysa ya musharsin beji liyu booris bashba liyu booris aan hagaadeen balasin ماشي كبح هيدا واقف مر هاد واحد سكيو ما حتو هيدا هلكاس الوضع قري عنيا هلكاس واحد الوضع عنيا مصطفى واحد لا عنيا وانتو هروي عنا قري سختب وجايا انتو هروي على لا عنيا لا ولا قري عنا قصي هلكاس مرسا واقف بالواد بحسنت هاي داوديال وحويات دول دجان كو حالة سيو مريا شدوا هني كيف اللون هي وانت بدن كيف اللون حالة دل كاس يتوبي شدوا يتوبي معنا وهر يتوبي وحنا وهري قرشال هالساعة كسر قبل كعم فرت هي oo diyaarinayaan abi ahmed iyo ninka lagu qaalo la dhaho awal arba haye oo aha madaxweynaha deegaanka afarta waagta waxay sheegaysaa guulo waaweyn waagta inay horumar siyaasadeed aad u balaaran ay ka sameeyeen ay gaadhay ay gobolkooda ka sameeyeen waagta afarta waxay dhahayaan ciidanka liyu booliska naga waan ka dhignay uniformki cool uniform boolis baan xirnay waagta laakiin hubki waan diinayna wareejina hubki laakiin waan diinay haa لكن يونفونك اللي يبرزك وين تجين؟ واكو. يونفونك هاي قاتن خوب كودنا وبدنا يعني. وبحش بده. دلته من وقعلات. واكو. وكاس. سومالي دينه ولا قد يدوه. سومالي دينه ولا قد خوب كولا قديك. واكو. بعد كنا طبعاً كان أهل القرية وتن. إبرك برك. إبرك أي وتن. هاي. لكن عم فرتو هاي تري وحن كوجو لي سنني إن دلته بكرة دعنو إن يونفونك يسيمني لكن خوب كان لقديكين. سومالي دلوا وتن. سومالي دلوا وتن. هاي. اللي ده قلبك ست ولا خمسة. aad iyo aad bay u mahadsanihiin dawadiyalkaasi wuxuu ahaa gooni iyo waliba shide oo inta badan ka faalooda xaaladaha ugu dambeeyay dalkaasi Itoobiya waliba Soomaaliya barnaamijkan faaqidada ayaana inta ku soo gaarnaynaa inta dibna buu kulmo doono midkan mid labada xadka tagayna sida qayb badan oo iyaduna ibaado noqonaysa oo ah magaraysa ihsaan far badan ilaa sameeyo in la isuna xaristo sida daradid dadka muslimiinta ah ee deegaanka ciidaya